kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle t v waxaan ahay cabdixasaar guuleed barnaamijku waa diiradda shabeelle qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ugu door karoon qarax geystay waxyeelo kala duwan oo muqdisho ka dhacay samaynta dharka alindiga oo weli ay ku tiirsan tahay dadka qaar noloshooda sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xirfadaha farshaxanka oo ah mid qofka uu alle hibo u siiyo ayaa haddana waxaan la kulanay gabar farshaxanka aada ugu dheerayso barnaamijka diiradda shabeelle ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay ee shabeelle t v youtube iyo facebook waagaag ee daawadayaal aan ku bilaabe qarax ka dhacay agaarka iskoyska kilomotifor ee muqdisho bar control oo ciidamada dowladda soomaaliya ay ku sugnaayeen ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jirto mid hantiyeed iyo weli mid nafeed qaraxan ayaa waxaa la sheegay in ku dhowaad 21 ruux ay ku geeriyoodeen tiro intaa ka badanna ay dhaawacyo kasoo gaareen dhaawacyo dadkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaas ayaa waxaa la geeyey qaar ka mid a isbitaalada ku yaalla magaalada muqdisho sidoo kale agaarka goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa saameeyey burbur aada u xoogan oo soo gaaray goobihii ka agdhowaa meesha uu qaraxa ka dhacay oo ahayd bar control oo ku taala agaarka iskoyska kilomitr four islamarkaana wadada aada garoonka diyuuradaha ee aadan cabdi haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan la kulanay qaar ka mida dadkii dhaawaca uu soo gaaray bal marka hore waxaa nala daawataa muuqaalka qaraxa iyo weliba saameynta uu leeyahay dhinaca kale qaar ka mid a dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay ee qaraxaasi ku dhaawacmay ayaan kula kulanay oo isbitaalada muqdisho la geeyey gaar ahaan isbitaalka madiina ayaa waxaa la geeyey in ka badan 15 ruux oo isugu jira qaar dhintay iyo weliba qaar dhaawaca wariyeena jan xamed saalax oo booqday isbitaalkaas ayaa waxa uu kusoo arkay qaar ka mid dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay ehelkooda iyo weliba dad iyagoo laftooda dhaawaca uu soo gaaray haddaba waxaa nala daawataa qaar ka mid a dadkaasi aan kula kulanay isbitaalka madiina magacay waa saadaam hadda waxaa jooga isbitaal madiina laba wiila meed ay yaalaan oo walaalahayga ah waa mootooley qaraxa oo ku geeriyoodeen haddana qaadnaa rabnaa dad meejo badanaa yaalo meede ilaa u naxariisto ayaan leenahay dhaawacan ilaa caafi aan leenahay ma goobta uu qaraxa ka dhacay dhallinyaradan ku sugnaayeen halkaasa mootooy ku wadaan waa ciyaalka mootooyinka oo laba lagu wada wadaay bekon leyda waa gartay halkaa ka shaqeystaan qaray halkaa ku qabsaday hadda meydkooda nala keena u maanay magaciis labadooda aan cabdirasaaq iyo cabdiraxmaan aga kala dhahan waa gartay xaas ma lahaayeen may xaas ma lahaa waa wiil dhallinyaraa haye waalidiintooda ka waran waalidkood mid hooyada waa dhig karee qabtaa hadda guriga lagu alcelinaya abiin intuu jooga lagu alcelinaya waa gartay adiga dareenkaaga ka waran ya dareenkaaga ka waran wallahi dareenkii aad u gacsanyn laba wiil walaaliya meyday dhaafa maaha qadiraba hadda waa ninga tagaa bes magacayga waa zikriye xaaladeeda caafimaad boqolkiiba boqol waa fiicanahay wax yaro dhaawac yaroo fududa isoo gaaray alxamdulillah aadana waa fiicanaa dhaawac halkuu kaa soo gaaray waxaa igu soo gaaray waxaan ka soo baxay maxaan leahay big man raajitada waxaan u socday dhanka number 4 markaan dhagax aan soo dhaafay oo qaraxa meeshay ka dhacay qaraxa marka halkuu kaa haleela adiga gacanta wax yar iga soo gaartay iyo lugta wax yar iga soo gaaray bas dhakhaatiirta wax qaliin ama kugu suubiyaan mise caadi ay kuu dhayaan maya maya caadi ay dhayan wax qaliin ay kuma suubin aad taqaanay ama aa wada socoteen oo wax ku yeeloobay qaraxaas ma jiraa maya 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 waxaan aqaano ila socdaan hadda maxaad rajaynaysaa caafimaad iyo inta muslima ku jirto inuu ilaah caafiyo aniga khadiija nuur saleemaad anigoo habar yartiis oo walaashiis habartiis oola dhashtay waa arkaya bas sug hooy sug waa oola dhashtay walaashiis oo naga dhaaf walaashiis walaashay oy dhashi saaka nuska saacaas hurda ka soo kacay hooy waxaas tiri kun shilin oo oomi isi kun shilin shaambi isi shaambada waa soo sii waa soo qabeysay waa soo baxay kadibna meedkiisaa lay keeni wiilka magaciis wiilka cabdikariin nyaanyo xaas ma lahaa xaas ma lahen waa canug dhallinyar halkuu qaraxa ka dhacay miyuu ku sugnaa haa meeas ku sugnaa haa ka shaqaynaya hooy mootaas ku shaqaysanayay dareenkaaga waa sidee laba lugood lees ku shaqaysanayay
صبري إيماني لك أس. آمين يا ربي آمين. مقعيق وقدر حسن عثمان الحمد لله دواع وحيق السوقار فيرها إلا يهوس الحمد لله دواع مدر وفي عنا سيار وارد أما ما قرح دعاي هل كيكو سكوني دادية قرح مركو دعاي وحان كيماذي هولك السهل وحان أسيس علي دنكاني سكول بلوسي نمبر أفر ماشا كنترول كجبانتي ويالا مراي ريشو قرح كدعاي أجرتي أديك محد كشقيني سي ماشاء أنا واحد كحين أي بجاج جنب ودي مركا أنا بجاج وضع مركا خرح يقول نحى وأجرتي لأن يرى أتقانيت أو وحيلا لمشي لا واحد كسوق جار مجران والله الله وقف وضع إيسار ريد قف ما كورها يوقفنا لقطة كجبا وجابس لقطة معناها كجبي لا واحد كسوق جار كبرها يقعنا يفيرا waa sidee xaaladada caafimaad walaal alhamdulillah ilaaha lagu mahadinaa wixii ilaahay kan alhamdulillah wa iska fiicana xanuun iska jira dhaqaatiirtu maxay ku sheegeen adiga alhamdulillah dhaqaatiirtu waxay ii sheegeen xanuunka anaa laga daweynayo wax ku hayana macnaha xanuun baabi hadda la iduray ugu dambeeyay macnaha xanuunka haya laga macnaha laga cabtiray feeraha ma dhaawac fudud ka soo gaaray mise qaliin ayaa lagu suubiyay wallahi wixii soo bixi doona ma qabarahay laakiin feeraha fir laga bixiyaa ogaa macnaa wixii ku jira ma qaano aadi aad u maasantay ilaahay maskax lagu dadaaliyo illa an karasho wa maal muruq lagu shaqeeyo illa quruux wa maal waagaag ee daawadayaal waxa inoo soo socdo qodob aad u xiiso badan oo ah goormay kugu dambeysay sameynta dharka ilindiga oo wali ku tirsan tahay nolosha badan oo ku nool Muqdisho balse iminka diyaar eegno Fatxi Barre Cabdi Nuur waa gabar farshaxanista ah ku nool Muqdisho waxa ay gacanteeda ku sawirtaa sawir aad u qurux badan isla markaana soo jiidasho leh xirfadda farshaxanka ayaa ah hibo qof walba uu la siiyo waxa uu qofka ku cabiri kara aragtidiisa isagoo sidoo kale na sameyn kara fursad uu ku shaqeysto hadaba Fatxi Barre Cabdi Nuur waa gabar ku nool Muqdisho waxa la kulantay wariyeena Safa Cismaan isla markaana waxa ay weydiisay xilliga ugu horeeyay ay farshaxan inay wax qori karto ay ogaatay horta waxaan bilaabay waqtigii aan yaraa zaid baan u yaraa adi shinjirta daba jir meelahaasa aha kadib waxaan sameyn jiray markii oo iskoolka aan joogo kale wax sawirro ku fiicnaa ardayga ugu fiican ahaa markii kale oo markaan wadada maraayo kale oo dukaamada kale wax ku sawirana fiirin jiray kadib waxa isku dayay jiray inaan sameeyo marka iraantayda aan bilaabay inaan wax sawiro xilligi markii kugu horeysay ee aan isdhahday Leele Fatxi waxba sawiri kareysa oo sawir qof baad keeni karta goormay ahayd oo is aragtay sawirna aad sawirtay horta sawir qof waxaan bilaabay 2010kii markaasna sawir waxay ahayd sawir atrishii hindiye ahayd marka sawirkeedaas maalin dhan fiirinayay qaab ku yahay kadib waxa isku dayay inaan sameeyo marka sida ahayd ma keenin waa soo dhaweeyay markaas is arkay inaan qofna aan sawiri karo aan isku dayi karo waa gartay hadda wax badan oo sawiro badan ayaa halkan yaalo oo macnaha aad ka sameysay dad kala duwan sawir goormay marka sawiradan aad sameysay imisa waqti ayay kugu qaadatay sawiradan hadda waxaan sameeyaa markii aan waqti u helay markaan jaanis helo jaamacadda markii break time kaleeto markii xiisada aan ku caajiso kaleeto baa waxaan sameeyaa waxaan isku dayaa inaan wax sawiro marka sawirkiina wuxuu ugu qaadanaa sawirka ugu badan wuxuu ugu qaataa hal saac inaan ku sameeyo marka sawiradan way kala fudud yihiin mid 30 daqiiqo qaar xitaa waxaa jirto 10 daqiiqo kaliya ugu qaadanaya inaan ku sameeyo marka waa gartay sawirkii adiga kugu adkaa ay markii aad sawir bilowday saacado badan kugu qaatay kuma ahaa yaad sawirtay sawirka ugu badnaa wuxuu ahaa kii hadda u dambeeyay aan sameeyo wuxuu ahaa Armanta asagana wuxuu ugu qaatay ku dhawaad 2 saac oo kaleeto maanta kale ta hal saac ahaan baa hayay hal saac ku sawiray qaybta kale tan bariyo kala dib ugu dhigtay markaas sameeyay dhameystiray sawirkii ugu badan asagoo ahaa waa gartay armaanto kale marka aad sawirtay asigoo aan ogeyn sawirtay dabcan
ee markii aad u dirto kale maxaa dareen ahaana uu ku muujiyay maxaa kala kulantay qofka horta markaa sawirto qaabka u keentay qofku uu la yaabay haddii aad keentay soo qofkan uu kugu dhiirigelinayaa marka dhiirigelin baan ka helay markaas waa gartay intaad marka howlahan ku guda jirtay sidee caqabadooyin noocee ayaad la kulantay horta dadka markii la dhaho qof baa la sawiray ama qof baa wax sawiraya waxay leeyihiin sawirku waa dembi maxaa u sawiraysaa badankood way ku niyad jabinayaan sawirkay kaa niyad jabinayaan halka oo dadka badan inta ugu yarna ay ku dhiirigelinayaan marka soomaalidana hadda ma fahamsan macnaha uu farshaxanka leeyahay taasaa keenaysa marka inay sawirkii wax kale u arkaan waa gartay familkaaga markii loo gudbo kale arrinkan inaad farshaxanka samayso maxaa kala kulantay familkayga horta wax dhib ma kala kulmin markaan wax sawirana hooye aabuu u keeni jiray waa tusi jiray ayagana waxay dhihi jireen sawirku waa keentay wax caqabada ma kala kulmin halka kuwa ila dhashay xitaa way sameeyeen ayagana ani keliya maahan ayagana qaar farshaxmista ku jiraan ayagana hadda way wadaan waalidkana wax dhiba maana kala kulmin waa gartay marka maadaama aad tahay fadxii gabar aada u da-yar islamarkaana ku jirta xilligeedii waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda sidee marka ay kugu suurto gashay inaad samayso farshaxanadan islamarkaan sawiradan kala duwan maadaama waqti badan aad geliso waxbarashadii intaan goorma waqti u heshaa horta qofku markuu waxa hibo u leeyahay ma weynaayo jaanis uu wax ku sawiro isagoo wixii waxbarashadiisiina wata ayuu haddana jaanis u helaya inuu wax sawiro waqtiyo badanaa ku soo maraaya aa jaanis hayso xiisada markaa ku caajisto kaleeto jaanisaa haystaa qof ardada markay caajisaan badankood galaaskuay ka baxaa ama waa hurdoodaan aan laakiin qalabkii hore u qaadan jiray xiisada markaan ku caajisan sawiraa sameyn jira badan sawirada badanaana waxaa ku sameeya xiisad anoo ku jira sababta ama marka waqtiga bareeg oo kaleeto marmarna waxaa dhacdo inaan jaamacadda ku haro oon ku sameeyo marka jaanisyo badanaa u helaa waa gartay weli ma isku dayday inaad farshaxanka aad samaysay inaad bulsho usoo bandhigto haa sawir kastoon sameeya bulshada waa la wadaagaa sida facebook oo instagramka o kaleeto dadkana way igu dhiirigeliyaan waa gartay waxaa jiraan hami cenke ayaad ka leedahay inaad ilaa iyo farshaxankan aad kusii socoto horta hamigayga ma ahan mid yar oo aan farshaxanka ah anigoo waxbarashadeedina wato haddana waxaa niyad iiga jirto inaan artiskan meel fiican ah ka gaaro waan rajaynayaa meel fiican yacni ilaa heer la kala garan waayo sawirka aan sameynayay iyo kii saxda ahaa heer la kala garan waayo yacni qofkii aan si saxa u keeni karo waa gartay inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in gabdhaha aysan u badnayn ama aysan ay sameyn karaynin waxaa yaabaha inta badan oo wiilasha lagu yaqaano oo ka mid yahay farshaxanka inta badan raggaa lagu yaqaanay marka fikirkaas maxaa ka aaminsan tahay horta fikirkaas ma ahan mid saxsan sababtoo ah aniga hadda inta farshaxmista aan aqaano waxaa ugu badan gabdhaha saasay tahayna waxaa lagu yacni waxaa magac ku leh artiska oo lagu yaqaanaa wiilasha gabdhahana ma soo bandhigaan badankooda taasaa keenaysa marka in la dhaho gabar gabdhaha waxaan uma badna iyo gabdhaha ma sameyn karaan markaasa inaa adi hibadaada ama farshaxankaaga aada soo bandhigto oo aada bannaanka bulshada u keento yaa kugu dhiirageliyay asxaabta asxaab horta haddaa leedahay wax kasta qof kugu dhiirigeliya ma weynaysid sawirka maanta haddaan sameeyo oo la dhaho sawirkan waa keentay waa sawirkii waxba kama maqno lagu dhaho haddana waxay ku dhahayaan dadka la wadaag sawirada sawirta dhan dadka la wadaag marka ayagaa igu dhiirigeliya asxaabteeda waa gartay sidaa ii sheegtay waxaad hadda ku jirtaa ama aada dhigataa jaamacad maadaama soomaaliya aan laga helin kuliyad ama faculty artis ah ma isku dayday inaad ka ag dhawaato haa hadda kuliyadaa barto kaleeto caafimaadka qofka horta waxaa baranaysaa sida u sameysanaa structurekiisa wax kasta
وأنا واحد كلي والله قسم هين كرف الشحن صوبته أمان تما دا عبرنينه ما دا أنا تومي وكلته قفكي قلف وفتي أصوري كرتا بو ما دا سألنا واحد تهاي قفكي إنا عرقتو أما أصور إنا أصورته كلته وفضل ده مركا ما دا أيضا أبا وح وحلق صوري كرا كل يدس وحقو دورتي عفمات كا يعني فكرت كله تو واي أو ما أنت أصلي كر وبرن كرت هذا أرتس كويسه مركا تاسا كنت أنا عفمات كبرتو إنجنيرينج يعني مركا راه واحد قدر أحسن إنجنيرينج إنه يا هاي فكرت كا ويلش بس برن كنا أنا قدر أحسن مركو ما بهي سن بيني كبر برن كرتو وحجران إن وحياةها نوكل هذا مجران أقاله يوح كاجا بحى ياسك وجود يرجلي أو كاجا عن قبته نعاس إن وتفهم الكيجا قريب كم إذا أيق ربطتان ولا لهي إن تذكر تقرش ساسن ما أيق بحده بو صوبتو حاو بحنا أيق أو درس ذا أيق أي كانن ما أنا أقاله بدل نقوم بحده مرك أذيج إناد فكر كان أرتيستها إن dad miya kugu dhirigeliye ama hibo gooni ah adigu isku aragtay ay ahay waxaan hibo way oo waxaan sameen jiray ila yaraanteede mana ahan wax oo qof igu dhirigeliye markii hore to soo aniga arkay in wax suuri karo anigaana sameey ugu dambeen maxaa ay ka rajaynaysaa inaad ay ka gaadho hibodan uu Ilaahay ku siiyay isla markaana hadda aad ku gudo jirto aad bilowgeedii taagan tahay ortu xarajeenaya ina horti meel fiican ka gaaro ma yara waqti bay u baahan tahay horaan Soomaalidu waxay dhaadaa farsamo far ku hayn mar hadii aan wax gacanta ku qabtana heerka rajeenayo waa ka gaari doona insha Allah waa gartay sawiro intii hadda aad ku gudu jirtay artistkan isla markaana aad u dhaqaaqday inaad sameeyso imisa sawir ayaad soo saartay sawirada sawiray ku dhawaad waxay gaarayaan afartan sawir meelaha si gaarayaan okay waa gartay mijiraan dad caan ah oo aad ka sameysay inta hada afartan ka sawir aad soo sawirtay way ku jiraan sidoo waxa kamida madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo Trump ah kamida madaxweynaha America fanaaniinta kale ee dhexdal nooshe Armaanta dadkaas ka mid ah sameeyay waa gartay markii Armaantu aad la wadaagtay sawiradiisa laga soo tago inta kale oo kamid yahay isla markaana ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ma la wadaagtay ma la wadaagin laakiin si asxaabta la wadaagay waqtiga sameeynaa waxa ahayd isla habeen kala doortay asaga isla maalinteedii baa waxay ugu soo dhacday inaan sameeyo sawirkaasina lama wadaagin laakiin sabar bulshada dhigay okay maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal muruq lagu shaqeeyo ilaa quruxi waa maal waa hagaagay daawadayaal qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay marka aad maqasho samaynta dharka elindiga waxaa kugu soo dhacaya sanadihii 70-aadkii ilaa 80-aadkii hablahena soomaaliyeed dharka ay xirin jireen isla markaana ragga soomaaliyeed ay ku labisan jireen bas hadda ayaa waxaa moodaa inuu meesha uu ka sii baxayo isticmaalka dharkaasi loo yaqaano elindiga dharka elindiga ayaa waxa uu yahay farsamo inta badan ay sameeyaan dad soomaaliyeed kuwa oo ku sameeya gudaha dalka bergii hore ayaa waxa uu ahaa dharka aadka ugu qaalisan isla markaana dumarka iyo raggu ay aad ugu xarakoon jireen balse hadda ayaa waxaad moodaa inuu meesha uu ka sii baxayo haddaba sameynta dharka elindiga ayaa weli waxa ay ku tirsan tahay nolosha dadka qaar oo farsamada weli ay ku dambayso maxamed nuur cadu waa dadka farakutiriska ah ee yaqaana farsamada elindiga waxa uuna soo bilaabay caruurnimadiisii isagoo ka soo dhaxlay aabihii iyo weliba familkiisa haddaba wariyaheenna faadumo cabduqaadir ayaa la kulantay shaqadan waxaa bilaabay xilligii UAC waxaa ka jiraa 20 sano waran tahay 20 sano waa sameynaysa maxaa faa'iido ama natiijo ama isbedel wax isbedelo lagu qoomo jirto oo ilmaha ataalxiin ayaa loo hayaa hawshan shaqadan soomaaliya xabad ku bilowday masuura iyo deyn wasiir ama istaraysa wala si hay jirna anaga haddana nasiibna oo wax natiijo oo leeleen male
maan wadankii oo isku burburan oo meel la aadaanleen sababteed ayaan u haanay. Waa tahay soomaalidu hadda waaba jirtay muddaha dhaqanka ay aada soomaalidu isticmaalaan miyi magaalada laga isticmaalo, laakiin hadda casriyan joogo magaaladii kama jirtay hidihii dhaqanka aada loo isticmaalo. Halkay ku badan yihiin hidihii dhaqanka oo weli ka jira maydanku madad soomaaliya waxaa jooga hidihii dhaqankii aada u isticmaalo hadda aada u samaysaan oo ku kulmiy ah misawaad samaysataan wax kuturiyan aad karaasanaad karaasataan hadba meel aad u dirtaan wax oo isk sameyn oo kuturiyan aad karaasana waay maan waxaad oo meel noo saaran oo meel oo dirt oo baxayo ma jirto waa tahay ma suuqweynkan waa weyn magaalada muqdisho ku yaala ma geysaa waa gina waxbaana ay qaataan waxna waan iyo banaanka dadka imaaya alaal halka waxaadku u soo dirsaayaan dadkaasaa khaasaan magaalooyinka dalab ma soo dirsadaan waa lagu geeyaali maayo waa cajaa'ib baa qaataan macnaheeda marka waxaa kalaan halkii xabad ya usko dollar hal dollar taasaa la helaa xabadii hal dollar la gadaa boqol labaatan dollar kuturiyoonan kelaa kuturiyoontii waa kusoo saartaa waa adiga lix ruux todoba ruuxaa ku shaqaysanaa wallaahi waa iska sawarnaale bes adduunka sawarna waay wallahi natiijadan waxaa rajo kusu wanaa ilaahay xaggiisu haya kolleeb waa iska muudna anaga ma jirto wax garabna siiyo ma jirto saana noosa mar kastaba qof walba saana noosata ma jirto wax garabna siiyo macnaha waxaa u keenay waddanka hadda markaa baxdid sudaan oo kale hadda qaraxaa iska dhacayaa maqlaysaa warwareegaas iyo waxaalahaas oolaha kale waxaa ugu diidmay meeshaan aan iska fadhidaa bis alxamdulilah rabbi alcaalamiin iska tawakalowsaa waagaakeen daawadayaal guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo waxaan ahay cabdixasaan guleed barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay ee shabeelle t v sida youtube-ka iyo weliba facebook-ga nabadee Thank you.